kumna kamida taageerayaasha xisbiga talada dalka iyo kulmiye ayaa saaka cududooda taageeray ay ku leeyihiin degmada Nigarada ee gobolka Sanaa ku soo bandhigay oo ruuxayay calanka labada midab ee xisbiga talada dalka iyo kulmiye iyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland kuna dhawaaqayay raayayaal ku dhigiyo ay ku aamanaan xisbiga xaakinka taageerayaashan oo ay kala qayb galayeen munaasabada soo baxa mas'uuliyiin ka socota xukuumadda maamulka degmada Garada mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmada xisbiga xaakinka talada dalka iyo kulmiye cuqaasho weelka wax garadka iyo haldoorka degmadaasi garada ayaa socod lagu ku soo maray sharciyada waaweyn ee degmadaasi garada isla markaana isku soo biyo shubtay geedka nabadda ee ku caankatay degmadaasi garada halkaas loo astiyay in munaasabadda inteeda kale ka qabsoonto iyo dhammaan ba mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi ay taageerayaasha xisbiga xaqiiqda talada dalka ayaa kulmiye uga soo jeediyay qodobada wax ku oola isla markaana taageerayaasha kula dardaarmay inay maalinta codaynta ay codka siiyaan musharrax madaxweyne ee xisbiga talada dalka ayaa kulmiye madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kale codka labaad siiyaan xisbiga talada dalka ayaa kulmiye uu gudoomiyaha ka yahay maxamed kaahin axmed doonana insha Allah taala maalinta 13 November ballanteenu heer galadago maanta cidina ka maqalima jirto waa aragtaa xisbiga kulmiye iyo degmadii garada maanta lama oran karo wax tawaqof gaaraba maanta garada ka maqan dhammaantii heer galadago halkan u joogaa cidii tiri cid kala garada ku dabaaldegaysa waxa asxaab kala ku dabaaldegaysa maanta waxaa muuqata in dhammaanteen heer galay maanta ay kulmiye yihiin ayay muujiyeen maanta aad bay u maasan yihiin ciddii maanta halkan meelahan ka hadlaysay ee calamada kala sidatay waxaynu u sheegaynaa maanta inaan u qowis goynay oo heer galada uu halkiisii kulmiye yahay cidda tartamaysa waa afar qof baa tartamaya afar qof labo waa laba mujaahid waxay ka tartamayaan xisbiga kulmiye labana waa qurbatoog waxay ka tartamayaan xisbiga wadani la yaahdo waxaan leeyahay dadkeennu taariikhda dib waxba uma eegaan waa nin 10 jeer u soo dhaawacmay oo kaara dusha uga maray oo dhuuxiisa dhulka u dhammaaday iyo nin qurbatooga oo casiirka ku cabaya yurub ma wax la isbarbardhigaaba dad badan oo leh waxbaan la betelaya waxaan maqlaya dad badan oo leh waxbaan la betelaya oo waliba heer garadaga anigu cid kale oo Soomaalilaana kama maqlo war waxaa la betelaya mataladii garadag tiliya geedka gobkiisa ma wasiirka garadag ka baqa wuu u joogaba maya ma Soomaalilaan baa la betelaya oo koonfur lagu celinaya waxaa la betelayaa waa baxay waa riyo waa riyo ballanteennu waa kulmiye ballanteennu waa kulmiye haddana waa kulmiye mar kale waa kulmiye codkeennu waa laba cod labadeenna codba waa kulmiye mid waxaa inoogu qoran musharaxa madaxweynaha kulmiye xisbigiina waxaa ku qoran wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed labadaba waa kulmideynaa wixii kale waa been wixii kale waa been waxaynu u tahanayna maaha waa kulmiye waa guulaysanayaa waana soo baxayaa martida waxaan leedahay yaa duufaanku idin qaadine waa dadka guryaha ka gala waa dabaysha guryaha ka gala baan leenahay waxaynala tartamayaa waxaynala tartamayaa wadani oo soomaali weyn aamusan isla markaana ka sii horjeeda qadiyadda Soomaaliland sidoo kalena saaxiib la ah cadowga Soomaaliland farxaddayda lama soo koobi karo waa laga filayay inay noocan isu rogto oo garada iyo kulmiye isma waayaan waa ka filayay saaka inay sida noqoto allahaydu guuleeyo reer garadada waxaan leeyahay inaku haddaynu nahay reer kulmiye lambar kow waxaynu iska ogaan doonaa cidda la yidhaahdo huwan ee soo joogta ee waxa aynaan garanay kulmigowday inagu kaasaynu ina dheer u leenahay kaasaynu u leenahay ina dheer codkeenna waxaynu siinaynaa labadaba kulmiye waxa weeye taariikh buu leeyahay xisbiyadii hore iyo kuwa dambeba taariikh buu ku leeyahay xisbiga laysana iska leh geedkana waxa yaala geedka guusha kulmiye ayaa la yidhaahdaa ama guusha Soomaaliland
xilliyadii dagaalkii waa halkii lagu guuleystay, xilliyadii doorashadiina waa halkii lagu guuleystay. Waxaan idin leeyahay reer garadag waxa weeyaan waa ohayada Maraykanka, ohayada waa kusoo ugu dadka badan ee lagu kala baxo, garadag waa meesha lagu kala baxo. Iyo horta marka horeysa inaynu guulaysano oo nolosha ku guulaysano, horumarka ku guulaysano, siyaasadda ku guulaysano, taasaa inoo mabda ah oo inoo ah masiirkeenna koowaad ee ah ujeeddada iyo siyaasadda aynu leenahay. Waxaanu kaga midho dhalinaynaa inaynu gaadhno guusha degmadeenna iyo deegaankeenna, inaynu dooranno dad ku habboon oo gaadhsiin kara himilada iyo halka aynu ku soconno. Oo garadag waa kulmiye, kulmiyana waa garadag. Marka labaad, kulmiye inana waynu ka faa'iidnay, isaguna waynaga faa'iiday. Maantana faa'iido kale oo fara badan ayaynu ka sugaynaa, iyadoo weliba isha deerla inoogu jira ay ogtihiin oo danaheenu inooga fulaan sida ay nuu doona. Waxa weeye waa inaynu u diyaar garowno maantana inaynu dooranno kulmiye madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin Axmed oo noocanagu nala cod yahay, noocnaynagu nala jiraa. Kuwaana waynu kala barannaa, madaxduna inoo shaqaynaysiya madaxda naga jirtana waynu kala barannaa. Labadiibana way odaya raggaalaka hadday waxay idhaaheen siyaasaddii imika dilaal bay noqotay, waa runtooda dilaal bay noqotay. Ka dilaalkay wax ka xoolo badan, isagaa dadka u afuusaarsan, isagaa soo kaxaysta kaana ogaada. Iyo waxa weeyaan garada durkii halkan lagu aasaasay ee dib lagu kulmi ahayd xisbiga kulmiye, xisbiga kulmiye garada way leedahay. Waana waxa weeyaan meel aan orishinkeedu aanay ka burburin. Reer garadagu maanta waxaa lagu hambalyaaya dhammaantiin sida ballaaran ee quruxda badan ee aan safaariga ahayn ee aa ugu soo baxdeen idinkoo ah dadkii reer garaga la yaqaanay ee codaynayay ee aa ugu soo baxdeen. Waxaynu halkan ka hadleen odayaashii iyo intii ka horreysayna ay sheegeen in waxa weeyaan raggii meesha u doortay ay meel kale mareen. Waxay gabaygii u ahaa wankeenii galaala idankoo soo raacay soo kaa galbadaynaynaa oo aynu maroga soo saaraynaa xisbiga horumarka, xisbiga ictiraafka, xisbiga haddii ABLK leeyahay aynu islaamnahay tantiina iyo nidaamkiina iyo qorshihiina ayaa ku jira sahankii markii la baaray oo wax walba isu soo ururiyey. Waxay noqotay inaynu ku odayno xisbiga kulmiye soo sidaa ma aha. Xisbiga kulmiye ayaanu odaynaa labada codbeysa ee rashinana fariinta aan gudbinayna waa sidaa dayaxan baa dayaxan. siyaasaddeennana reer garagadonna waa inagu matalaa, waayo waxaa la sheegay waxqabadka intaa leega ee ballaaran ee loo markhaati celinayo. Ninkii wax kuu qabtay baa wax loo qabtaa. Waxaan leeyahay labada codba waa kulmiye. Baalada garada ka soo baxay saddexda xildhibaane garada ka soo baxay waa ninkiisii lubay geel ninkala wado koortiisii dhagaysanayo. Waxaan idiin sheegayaa oo keliya 13-ka Noofeembar kaalkiina hala seegina labada codba xisbiga kulmiye waynu kusoo tacabnay inaga aasaasnay geedkanaa lagu dhaliyey hooyadii aabihiina waa geedkan. Waxaanu doonaynaa inaanu ku tacabno oo ku guulaysano oo ku gaamno insha allah bilahi kariim. Dagaalku waxa weeye waa kaarka farta weeye, yaa inaga khasaaroonin. Waqtigii wayna saaray waxba kama harin, qof walooba kaarkaaga horta soo dhawaanaysa. Dagaal baynu gelaynaa adag, diyaargarow baynu gelaynaa, rag baankana noo jiifjiifa, dee shaqaynu u dirana miyaynu u dirana inay dibada kusoo hoos noqdaan. Nimankaa wax dhowr baynu ka sugayna iyaguna ay dadka wax ku soo celiyaan oo shaqo tagaan, iyaguna shaqaystaan soo ma ahayn. Ee maanta inagay nagu soo hoos noqdaan, halkay noo soo jifsaa oo kaambeyn laga dhex bilaabay miyay ahayd?
ميلا دولة دحاء ودرا وإعلان هكذا سيد توقف كسو درا هاي نوصل شريعة ما تا هو أصل يفرع أصل كي كل مية غير جرا غير كذي شغال هدي إثبات العيد إثبات الشنا لأن يرى في غير جرا غير دقمة الدقلا قبل كدقلا أيها كان بي كل اللي يكون مقعابي اللي يكون مقعابي تدش الله يكك كالي إثبات الكرمية وضع ما يغل عيل فويد قرارك إلى برسامك ودولك السلاك انتبوا إلى مطاقية وآه ضد ومضن إيضادك ومضرين الوليان إلا هذا الشيء بها الشيء سيوى حكم السلام بيرده ساسيدة أنا أقول رب السلام الله ترام معي اسم الكرمية معي مدحونا مصديق عجبا صوصارنا صدحي طبقا نوفمبر إلا هدك الدالي مينو ما أنت دوني وحوالي على عيد صعب لو ما قارين كرو بشيء غير قرابي وقمية وقمية ما أنت محمد يا تاتا اسمه ستاوغا برهام والصوبة الرائية من مهم تغرورتا من مهم وقلت كاي دقان دقو من تبعون راي من مهم طبرا تاتك الراحة من مهم دولارا كرو ما أنت عمل باتو تابرين المال إلا أيه مقامد علينا الله عمل ورغم ما يراضي أمار بمريقه سيستاقية إلهي إنك مدارين وحويه إلهي إنك مدوقوع وحويه معاني ووضع قفوا حويه المبدأ يا شاميهنا بسر غير قارك مبدأ إلهي وحويه اسمه كلمية آت يا أبدانهما الأليا ما أنت روحي موتيان ما أنت ضدك على صورهم طول يصور الرئي معها طول صور أصبع معها وحويه وحي ديدين هذا الله ضحي ويديدين غير قال الهواء ضحي ويديدين وين تسين ما تقول لسا فما انت بحاله الله يا